wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Maxamed oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Ceyrgaabo ayaa maanta kormeer ku sameeyay xafiisyada ay ku leedahay magaalada Ceyrgaabo wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo socod dheer ku soo maray wadada dheer ee magaalada Saaroobkii waxyeeleeyay ee degmada gobolka Sanaag, markaan wuxuu nuugay xafiiskii waan soo dhoweynaynaa wasiir ku soo dhowow insha Allah xafiiska iyo magaaladaba. Waxaanu joognaa xaruntii wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waad aragtay xafiiskeeda, dhul ballaaran way haysataa. Waxaan u baahanahay horta in dhismaha lagu kordhiyo meeshan, dayac tir bay u baahan tahay xaruntu, hawl badan bay haysaa, liisamada in la qaasaa la rabaa, marka gaadiidkan soo xidhna meel lagu ilaaliyaa la rabaa, marka xarunta horta inaan waxna kala qabasan waynu doonaynaa. Ta labaad, wasaaraddu gaadiid ma leh, waa garab rarto, way iska lugayaan weli, de iyadoo gaadiidka inay gaadiid laataana waa arrin yaroo ma garanaysa, mustaxeela. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Maxamed. Waxaana uu yidhi, waa horta gudoomiye aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxaana inoo muujinaysaa gudoomiye wuxuu xogaal u yahay isuduwayaasha iyo xafiisyada gobolkiisa. Runtii waa xaqiiq, ana waxaan intaan joognay wasaaradda waxaan sidii waxaad ku soo kordhisaa dhowr shay oo xagga adeega ah. In magaalkan buuggana waa lagu bixiyaa, laysankana waa lagu bixiyaa. Xaggii markii hore Hargeysa la tegi jiray waxaa jira shaqaale tababaran oo loo soo tababaray sistamkan wasaaraddu ku shaqeyso, database-ka sistamkan. Imika xafiiska halkan ku joogaa wuxuu ku xidhay xafiiska Hargeysa. Talaabo kasta halkan ka qaadaan iyo activity kastoo ka qaadaan halkan wax lagu ogaadanaya Hargeysa. Sidoo kale imtixaanka arday laga qaadayo darawalka waxaa xarunta ayaa sii deynaysa. Runtii xagga adeega waan ku dadaalay, baahida jirtaysa xagga gaadiidka iyo dhismahana insha Allah waan usoo dadaalaynaa. Imagan ka wada hadlayna sidii gobolka lagu keeni lahaa gaari, qowarada yar aan fiicmaa gobolka Sanaag, gobol ballaaran. Marka waxaanu garanay gaari foolu daraaf ah oo xaajiyada oo double cabin ah in gobolkan la keeno insha Allah u dhaqsaan u keenaynaa. Waanad ku maadsan tahay. Waxaa kaloonanu ka yar cabanaynaa anagu meesha wax xero ciidana way noqotay wasaaraddana meesha leh. Marka ciidanka sidaad nagula howlgeli lahaydeen in xerada noqoto xeradii gaadiidka oo dhow marka la keeno in ay halkan loogu ilaalin lahaa, waxay dhismaana insha Allah waxaan ku daraynaa mustaqbalka dhow 2020 si loogu dhisi lahaa xarun. Cabdiraxmaan Axmed Elsari, Star TV, Ceyrgaabo.